السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. dhammaantiin ba waxaan leenahay soo dhawaada meel kasta joogtaan. dadka aan jecelnahay martida nagu ah doonaya inaan xog dheeriya ka siino fursadan ganacsi ee xaggan taala. waxaan leenahay marka hore soo dhawaada barasho wanaagsan. in badan waan isbaranaynaa waan salaameynaa. awalan salaamu alayhi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. marka xigta bacda salaam bacda taxiya waa magacayga aniga maxamed ibraahim cumar baa la yiraahdaa. barasho wanaagsan waa nisa tabliiq weeyaan TNS member bronze line distributor. kule insha allah waa wax badan baan la falanqeyn doonaa, isbaran doonaa, xog badan aan kala qaadan doonaa. waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, niyad furan ku soo dhawaada. fursadda ganacsi aad diyaar ku tihiin inaad xogteeda heshaan ayaan doonaynaa caawa inaan wax badan kaga sheegno in faahfaahino haddii ilaahay yidhaahdo. sidaa darteed insha allah waxaan leenahay soo dhawaada, si fiican isu dhageysano, ismaqal wanaagsan. haddii ilaahay yidhaahdo kulli waxaan idinka codsanaynaa si aad fursadda aad si fiican uga faa'iidaysataan, ood u dhageysataan, ood u fahamtaan, inaadan wax busy ama mashquul aadan gelina. taleefanadoo kale adinkoo raalliya waxaan leenahay iska fogeeya ama codadka iska xidha. taleefanada ayayna mashquulinin. fursaddan sharaxaadeeda in lagaa dhex galo ma habboona, mana loogu talagelin. sidaa darteed taleefanka iska dami ama codka ka xidha, iska fogeey adigoo raalliya. sidoo kale insha allah wax kastood u baahan tahay oo su-aalo kugu taagan sharaxaadda kaga jawaabi doonta. sidaa darteed waxba yaro degdegin, si fiican u dhageyso, sharaxaadda la soco. su-aal kastoo kuu soo baxdaba sharaxaadda ayaa kaga jawaabi doonta insha allah. waad mahadsantihiin dhammaantiinba insha allah. waxaan leenahay soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kastood caalamka ka joogtaan. anigu waxaan joogaa Soomaaliya, Muqdisho ayaan joogaa. barasho wanaagsan insha allah. kulley in badan waan ismaqli doonaa haddii ilaahay yidhaahdo. marka kusoo dhawaada fursaddan ganacsi oo loo yaqaano Profit Sharing Opportunity, fursad faa'iido wadaaga oo aad iyo aad u qiimo badan. taasay fursaddan cidda noo soo bandhigaysa mana wadaagaysay tahay company ganacsi oo caalami ah oo adduunkoodan ka howlgala ka shaqeeya. ilaa iyo 224 adduunka ganacsigiisu ku baahsan yahay wax soo saarkiisa. loo yaqaano magaciisa TNS International Company, TNS Group. shirkadda TNS ayaa fursaddan noo soo bandhigaysa. waxyaabaha shirkadda noo soo bandhigayso aad bay u fara badan yihiin. taasi shirkadu aad bay u ballaaran tahay. waxaa laga leeyahay Asia, khaasatan dalka China, magaalada Tianjin 1995kii laga aasasay. aad bay noo hana qaaday muddo ilaa 22 sano 23 sano laga joogay caalamka oo dhan ku gaartay. marka kulli insha allah ganacsiga ballaaran ee caalamka oo dhan ka howlgala aad baan ugu baahannahay inaan ka faa'iideysano. marka fursadaha shirkaddu ay noo soo bandhigayso oo aan diyaarinayn nolol tahay inaan ka faa'iideysano waa fursado aan baahi weyn u qabno. aad bay noo fara badan yihiin. sidaa darteed fursadahaas waxaa ugu waaweyn waa fursad caafimaad laga heli karo, iyo sidoo kale fursad laga heli karo dhaqaale iyo hanti iyo horumar laga sameyn karo. intaba waxaa xigi doona fursado kale fara badan oo aqoon iyo khibrado kala duwan iyo xirfado nolosha horumarka sameyn kara iyo aqoon aad u fara badan laga heli karo iyo saxaab caalami oo la shaqaysanayso. kiin waxa ugu muhiimsan oo baahida ugu qabnaa waa caafimaadka iyo dhaqaalaha. haddaba insha allah waxaan aad u faahfaahin doonaa qaababka aan ugu heli karno fursadahaas caafimaad iyo dhaqaale maadaama aan baahi weyn u qabno. ugu horreyn waxa uu soo horeeya fursadda caafimaadka. shirkadda waxaan sheegnay inay tahay ganacsi wax soo saar, wax soo saarkiisa ganacsada ilaa 2,000 item gaaraya. wax soo saarka shirkadda qaybta koobaad ugu horeysa number 1 ama category koobaad ayaa waxaa loo yaqaanaa wax soo saar caafimaad oo loo yaqaano food supplement. marka food supplementiga ama daawooyinkaas shirkaddu ay soo saarto waa herbal ama waa wax natural oo dabiiciya, ma aha chemical kii aad tiqiineen, laakiin waa wax soo saar dabiiciya oo aad iyo aad u faa'iido badan. isla markaasna herbal markaad maqashaan waxaa laga yaabaa inay soo dhacdo herbalkii gacan sameyska ahaa oo handmade-ka, laakiin kan waa mid loo isticmaalay laasi modern technology loo isticmaalay. marka teknolojiyadda loo isticmaalay waxay sameynaysaa ama keenaysaa in ay soo baxaan wax soo saar loo yaqaano high quality health product. wax soo saar dabiiciya plus modern technology ayaa waxay soo saartay wax soo saar caafimaad oo aad u tayo sareeya oo wax casri ah oo modern ah oo qaab kasta maanta daawo ka samaysan tayo kasta daawo leedahay maanta tayada ugu sareysa leh. dosage-ka iyo qaabka loo qaadanayo, cidda qaadanaysa, xanuunka loo qaadanayo, goorta la qaadanayo, nidaamkaas oo
hanan caafimaad process caafimaad baad maraysaa dhakhtar baad maraysaa daawooyinka kuu qoraya baaritaanada u baahanta kuu sameynaya xarumaha shirkadda oo dhanna adeegaas caafimaad oo aad ku qiimaha badan ayaa yaala sidoo kale daawada taala daawada shirkaddu soo saarto shirkaddu waxay ku shaqeysaa nidaamka loo yaqaano artisanal industry-ga oo ah iibka tooska ah oo ah sameeyaha isticmaalaha inay toos u mucaamaloodaan wax soo saarka shirkaddan dhammaantii gacmo fara badan ma sii maro laakiin shirkadda ayaa si toos macaamilkeeda ula xiriirta oo wax soo saarka oo gacantii koobaad qiimihii koobaad iyadii koobaad ayuu helayaa qofka macaamilka marka sidaa darteed wax soo saar noocaasa ayay shirkaddu ugu talagashay inaan caafimaad uga helno ilaa iidankiis wax soo saarkaasna ilaahay bulshada adduunka oo dhan khaasatan dalkeena wuxuu ka dheefsiiyey inay uga bogsoodeen xanuunadii inta badan nolosha la qaybsan jiray daashtay dadka qaar ay aaminsan xanuunada sinaysan daawo lahayn kamid tahay dhiigkarka sokorta cholesterolka infections bawasiirti gaasti xaalado aad u fara badan dhagaxmaantii soo burburinaysa qalin la-aan burooyinkii baabi'inaysa qalin la-aan ilaahay baa ku mahadsan alxamdulilah marka sidaa darteed xaaladahaas ayay shirkaddu waxay sameynaysaa ay naga siinaysaa daawooyin aad iyo aad u fiican oo looga bogsooday oo maanta alxamdulilah in badan laga caafimaaday in badan laga caafimaaday ilaahay baa bixiya caafimaadka subxaana watacaala daawooyinka diyaarsan aadka u faa'iido badan leh ayayna ugu talagashay inay bulshada caafimaad uga helaan waana qodobka ah inay caafimaadna la wadaagayso qofkii faahfaahina dheeriya xog dheeriya u baahan iyo dhaqaatiirta iyo xarumiina wuu heli karaa meel kastuu joogaba wuu heli karaa waayo shirkaddu meel kasta ayay xarumaheedu ku baahsan yihiin okay sidoo kale insha allah qodobka xigaa waxay tahay xagga dhaqaalaha sida looga sameyn karo shirkaddan dhaqaale looga heli karo ama fursadda shaqo shirkaddu bixinayso waa fursad shaqo oo aad iyo aad u fudud oo ah fursad maanta aan dadka kala soocaynin waxaan arki jirnay shaqooyinka in la kala leeyahay inay shuruudo fara badan leeyihiin aqoon gooniya waqti cayiman oo gooniya dad cayiman oo gooniya waa ka laakiin fursaddan waa fursad cid walba ay ka faa'iideysan karto qofka yar qofka weyn ragga dumarka kan aqoonta leh kan aqoonta lahayn ilaa kuma samadiide kan waxaysta kan waxsan waa equal play field for all waa meel si wada jira lagu ciyaari karo only desire rabitaan bay kaaga baahan tahay fursadani waxaa ka faa'iideysan kara dadka fursadaha ka faa'iideysta oo ah dadka hanka sare leh rabitaan kale inay noloshooda isbedel ka sameeyaan doonaya oo noloshooda inay mustaqbalkooda hagaajiyaan doonaya oo ay horumar fiican iyo natiijo iyo wax la taaban karo inay gaaraan doonaya ayaa fursadan ka faa'iideysan kara laakiin ma aha dadka loo yaqaano dadka ka fikira kaliya wax loo yaqaano daily life-ka ama dadka nolol maalmeedka kaliya oon mustaqbal fog iyo wax la qaaban karo iyo guul iyo magac iyo waxaabaan doonaynin dadkaas fursadan kama faa'iideysan karaan weligood meelaha hoosin iska joogaan laakiin dadka nolosha amiga sare rabitaanka fiican kale ayaa fursadan ka faa'iideysan kara sababtoo ah fursadu seedaba shay iska clear oo doqon garatiya ma ahana waa shay dadka maawara astaar daha gadaashiisa dadka wax ka arki kara fursadda ay ka faa'iideysan karaan marka aad mahadsantihiin fursadaas ayaan ku soo dhaweynaynaa wax badan baan ka falanqeyn doonaa isla socod wanaagsan kulli insha Allah waxaan faahfaahin doonaa fursaddan iyo sida tay qaabka looga faa'iideysan karo ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha loo yaqaano qodobadan ayaan arki doonaa oo loo yaqaano top problem of life what are the top problems of life maxay dhibaatooyinka nolosha ugu sareeya oo caalamku idilka jira dhibaatooyinkaas oo ah qaar aan maanta qaarad gooniye dal gooniye meel gooniye ka jirin laakiin caalamku dhan ka jira una baahan xalin cid dhibaatooyinkaas xalinta ka qayb qaadan karta waa cid if you solve a big problem you have a big business qof ganacsi weyn leh oo baa dhibaatadaas xalkeeda qayb ka noqon kara shirkaduna waxay diyaar u tahay in badan ka qayb qaadatay xalinta dhibaatooyinkan ilaahay idankiisa marka dhibaatooyinkan waxaa ka mid ah unemployment-ga shaqo la'aanta baahsan oo caalamka dhan ka jirta wadada joogga shaqooyinka tolo xagee tageen waxay tageen maalin kasta shaqooyin baaba shaqooyin baa la waayaa waxaana loo weynayaa marka in badan la daraaseeyay aaladaha casriga teknolojiyada soo horumaraysa soo biiraysa caalamka markasta mashiino cusub markasta waa adeeg cusub fududeyn badan shaqooyin badan bay qata ka sii saaraysaa shaqooyinka faraha badan dad baa ku noolaan jiray saa darteed dadkii xirfado kale u baahan yihiin qaabab kale u shaqaysan bay u baahan yihiin marka taas ayaa inta badan sababto cause dhibaatooyinkii shaqo la'aanta faraha badan waxay keentay iyadana poverty oo ah dhibaato dhaqaale inay dhacdo oo financial problem ay timaado dhaqaale xumo ay timaado ayaa iyadana dhacda dhaqaalihii aygana xaggee tageen marka xasee lagu xalin karaa shirkadu haddaba waxay diyaar u tahay
inay fursado shaqo ay bulshada u abuurto taasoo loo yaqaano family business ganacsi qoysa oo dadkii oo dhan wada shaqeyn karaan ilmihii roonaa gabdhihii wiilashii hooyadii aabihii walaalkii dadkii qoys family dhan uu shaqeysan karo qabacdina dhaqaalihii qoyska uu aad u fiicnaan karo dhibaatada dhaqaale laga bixi karo soo kale dhibaatada kale aad ku weyn u ah disease-ka ama xanuunada cudurrada ilaahay baan ka meegalnay subxaanahu wa ta'ala chronic disease-ka ay shirkadu waxay u keentay xal daawooyin aad u tayo sare leh oo caafimaad ay ka heli karaan malayn ay ku caafimaadeen in badan ay insha Allah ay ku caafimaadi doonaan haddii ilaahay yiraahdo ayay shirkadu soo saartay oo dadka noloshooda ay dib ugu macaanaanayso walwalkii walaaci walbahaarka ka heesay xagga xanuunadana ay ka fiicnaan doonaan kii ka cabanayay kii ka cabsanayay inta bay ku fiicnaan karaan marka waa faa'iidooyinka ay shirkadu noo leedahay sidoo kale shirkadu waxay noo leedahay wax loo yaqaano inaan rabitaanadayna ama dream lifestyle ka aan leenahay muhiimta aan leenahay aan ka gaari karno si dhaqsiya insha Allah waa qof kasta rabitaan buu leeyahay where will you be after 3 years from now hadda laga bilaabo 3 sano ka bacdi xageed gaari doontaa haddii ilaahay cimri caafimaad ku siiyo ma waxaad jeceshahay sidaas si aad tumis isbedel baad doonaysaa really waxaan dareemaynaa ma xaqiiqatan qof kasta oo naga mid ah bini aadana hamiyo rabitaan baa ku jira wuxuuna jecel yahay nolosha rabitaan iyo isbedel iyo horumar uu ka sameeyo taasoo ka mid tahay inaan waqti fiican qoyskeena la qaadan karno sida oo arkaysaan qoyskan xaggan jooga oo inay ayaguna waqti fiican isla qaadanayaan ayaa jirta oo ilmihii iyo reerkii waa waalidkii aabihii hooyadii inay baan joog fiican dalxiis iyo meelo fiican ay tagayaan waxaan wada jecelnahay laakiin waxay ku xiran tahay dhaqaalahayna iyo waxay ku xiran tahay waqtiga xorriyadda leh oo haysano qofka shaqadan raba inuu ka shaqeeyo haddii ilaahay yiraahdo wuxuu ka gaari karaa arrintaas iyo arrimaha la midka ah oo jecelnahay sida in achievement iyo guulo iyo horumar inaan gaarno sida dadka ayagana inay muuqanayo oo abaalmarida qaatay waa waliba khaasan dad Soomaaliya oo dad kale ka yimaadaan ahayn oo magacyadooda iyo reer hebelkooda naqaanay saaxiibanaha walaalnaha waalidsanayo nala shaqeeyo xafiismanka nala joogo ayaa ayaguna dad achievement iyo guulo badan ka gaaray kaligood ma waa tusaale sanad kasta 6 bilood kasta ayaa shirkadda guulahan oo kale laga gaaraa gawaari bay ugu guuleysteen qiimada $10,000 iyo in ka sii badan mar laba mar saddex mar bay ku guuleysteen inaan noqono role model dadka magacooda in sheego Ciid Daahir Maxamed Guure Xaaji Cali Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Zaciid Zaynab Arwa iyo qaar aad u sii fara badan oo kale insha Allah wadarki doontaan hadda shaqada ku soo biirtaan oo ka shaqeysa waayo sanad kasta ayaa laba jeer lagu guuleysaa gawaarida iyo dalxiismanka iyo guulaha kaleba inaan tusaale noqono waan jecelnahay dhamaanteen waana ganacsigan waa meel naga dhigi karta inaan tusaale noqono sidoo kale waa meel noo saamixi karta inaan gaarno waxyaabahan ku haminayno ah inaan dalxiis iyo meelo badan iyo adduunka in badan dhex marno waa shirkadu si free ah ay caalamka meelo badan ku geynaysaa dalxiis ay soo kala xaj umriga ku siinaysaa masaakiintina caawinaan jecelna waan ka wadan u yeelan karnaa ijaabkana lacag baa gelaysa inaan guriga leenahay ku noolaano aydan insha Allah saas oo kale ayaan gaarina waa humumta aan leenahay kuwa iyo kuwa la midka waan ka gaari karnaa haddii ilaahay yiraahdo sidoo kale waxyaabaha xaggan ka gaari karnaa waxaa kamid ah haddii ilaahay yiraahdo inaan shirkadda ogaano qaabkii faa'iido noo la wadaagayso professional balanka qorshaha faa'iidada shirkaddu noo diyaarisay ayaa iyadana xaggan ka helaynaa this a company muuqaalka inay muuqanay waa shirkadii ayaad arkaysaan oo daawanaysaan muuqaalkeeda iyo siday u weyn tahay dhismaheeda iyo baaxadeeda ayadana arkaysaan marka dhulkan aadka u baaxadda weyne waa shirkadii waa dhismahay leedahay khaasatan dalka China magaalada Tianjin ay ku leedahay dhismaha weynka badan waa Tianjin quarter-keeda weeyaan waxa ku yaala warshadii wax soo saarayay qayb cilmi baaris qayb waxbarasho gadaalka muuqanaya hotel 5 star hotel dhul beereed webiyaal waa dhul qiimo badan loo bixiyay in badan lagu maalgeliyay khaasatan dhulkan oo kaliya ma ahane waxaa jirta ilaa iyo branchal waaweyn oo ay ku leedahay ilaa 110 wadan xarumo waaweyn warshada wax soo saar ku leedahay sidoo kale tood waxay ka shaqeysaa ilaa iyo 290 wadan 290 wadan caalamka ay ka shaqeysaa 40 million consumer group 40 million macaamiil ka badan shirkadu way leedahay oo wax soo saarkeeda ka isticmaala soo kala dhaqaalay horumarna ka sameeyay ay leedahay soo kale waxay shirkadu horasaan ku sheegay iibka tooska ay ku shaqeysaa iibka tooskana malaayiin shirkada ku shaqeeyay waa 11 bigasiga 12 shirkad ugu waaweyn ugu horeeyay kamid tahay qofka xog dheer iyo doonaya si ay iibka tooska shirkada ku shaqeeya kategoriga iyo darajooyinka iyo heerarka ay kala yihiin wuxuu ka eegan karaa www.wfds.org soo kale Tianis special wuxuu heli karaa www.tianis.com soo kale shirkada annual sales ama iibka sanadlaha sameysana waa $1.5 bilyan gaari ayuu sameeysaa sanadkii haddaba shirkadu waa ganacsi ma aynan dhahnay ganacsina wuxuu leeyahay afar tiir uu ku taagan yahay markasta ayaa jirta oo qof kasta uu og yahay afarta tiir waxay tahay koo badeeco in la helo product wax soo saar la helo
goob lagu iibiyo la helo, qiimo la iibiyo la helo, dadna la helo. Ama 4P's la yiraahdaa, product price, place, price, people. afartaasna waa loo kala qaadaa. marka afarta shirkadu maxay ka haysataa talo bixin naga doonaysa, waayo shirkadu waa ganacsi. waxay haysataa productskii ama badeecadii ama soo saarkii bay haysataa, place goobtii bay haysataa, price qiimihii bay haysataa. saddexdaas shirkadu haysataa, alaabtii haysataa oo goobtii haysataa oo qiimihii bay haysataa. sidaa darteed waxaa ka maqan doonaysa just waa people, ayadoo welibana in ka badan 45 milyan oo macaamiil ay haysato adduunka oo dhan. ayaan dalnaad wali uguma filna. caalamku waxaa jira dad baa jira kartile ila shaqaysanaya horumar inay gaaraan doonay ana horumar gaarsiinaya. dadka ayaa kamid ah tusaale idis jow adiga kamid ah ee dhageysanaya ee daawanaya doonay inuu fursadan ka faa'iideysto ayaa kamid ah. sidaa darteed fursadan kaale ka faa'iideyso soo biir shirkadii kaale customer ka noqo. shirkadu maxay ka doonaysaa kaale customer ka noqo, high quality product hel, wax soo saar tayo sare leh hel, caafimaad hel, dhaqaale hel, soo dhaw bay ku leedahay. waayo shirkada macaamilka aad ka noqotaa dartiisa shaqada uga helaysaa. shuruud kale ma jirto. inaad rabitaan leedahay shirkadana macaamiil ka noqoto oo go'aanka qaadato ayay shirkadaad shaqada uga heli kartaa. shaqadeenuna waa inaan la wadaagid sameyno oon u bandhigno asxaabteena, eheladiina, qaraabadeena, dirismaankeena. anagu weligeen ma sameyn jirin inaan dadka la wadaagno fursadeen ama wixii fiican aan aragno. markaan dadka la wadaagno way noo mahad celinayaan, sababtoo wax fiican baan u sheegnay. dadka shirkada imaanayaan waa la mucaamalanayaan, waa la shaqaysanayaan. okay, intaas ka bacda shirkadu waxay nagu magdhibi doontaa weekly bonus, monthly bonus, monthly bonus, lacag isbuucla, lacag bilaa, lacag 3 bilood intaba. taasoo nooga imaanaysa consumption-ka ama customerska-na macaamiilka ay sameynayaan, isticmaalka ay sameysanayaan, iibka ay sameysanayaan. shirkadu nagu magdhibaysaa, naguna abaalmarinaysaa had iyo jeeraba. saaxiib intaas ka bacdi xaggan waxaan isweydiinaynaa how do you build your customer group? sidee baan u dhisi karnaa groupkeena macaamiilka oon anaguna faa'iido u heli karnaa ayaguna ay faa'iido u heli karaan? waayo just waxaan doonaynaa inaan anagu faa'iidno, kuwan fursadda siin ay faa'iidaan, dhammaan la wada faa'iideysto oo horumarkii xaggan laga wada helo. inaan keligii faa'iida macnaheedu ma sameynayso. marka tii ay taas ku dhacdo ku wada faa'iideysano, qaabka shirkadu ugu talagashay inaan faa'iido ku wada heli karno ayaan eegaynaa. waxaa jirta 4 simple steps, afarta labo football lagaga baahan yahay jirta si arrinkaas uu dhaco. talabada koowaad waxay tahay open account. shirkada contract lagal, heshiis lagal oo cadeey inaad diyaar u tahay inaad la shaqaysanayso oo akoon ka furo iska register $10. waxaad u baahan tahay $30 oo kaliya one time in your life. noloshaada hal mar baad dhiibanaysaa, wax kugu soo noqonayo ma ahan oo yearly ama quarterly ma ahan, wax kugu soo laabanaya ma ahan. hal mar baad iska diiwaan gelinaysaa. markaas registraysana waxaad $30 ka heli doontaa. you will get waxaad heli doontaa business account, akoonkaaga ganacsi oo aninka xagga ka gacanta ku hayo. waa akoonkii sida numberka ku lahaa lagu furiyay, aqoonsiga ku ahaa, welibana waa international akoon caalamiya. meel alla meesha joogto adduunka aad ka shaqaysan karto ayaad helaysaa oo xarumaha shirkadda oo dhan aad xuru tahay. soo kale free office xafiis free ah ood ku shaqaysato ayaad helaysaa. free trainers aqoon free baad helaysaa. xog badan, macluumaad badan, waxa la qabanayo, sida loo qabanayo, waxa la helayo, sida loo helayo, aqoontii shaqadii si dadka loola wadaagayo ayaad xaq u leedahay in lagu baro waliba si free ah. xafiiskaad ku barleed waad helaysaa. waxaas oo dhan jasi waa xuquuqdaad yeelanayso, qiimo dhimis baad helaysaa. soo kale purchase product baa ka focus of shady, wax alaalay waxaad u baahan tahay oo isticmaalana naftaada iyo waalidkaaga, ilmahaaga, reerkaaga, iyo xaajiga iyo xaajiyada iyo walaalaha intaba waxaad u baahan tahay waxaad ku isticmaalaysaa akoonkaaga ama ID-gaaga ayaad ku iibsanaysaa. inta waxa sameeyay waa adiga. bacdama aad inta sameysay waxaa jirta inaad qodobka kale u gudbi karto, waayo intaas waxay ku sii doontaa confidence, kalsooni bay ku siinaysaa. maadaama alaabta isticmaashay, maadaama aad aqoonti heshay, maadaama wax badan fahamtay, shaqada soo dhex gashay, waa xaqiiqo waxaan hawshan waa dhab, waa sax baad dhihi doontaa. ka bacdina share to your circle, kuwa kugu hareeraysan baad la shargaray doonto, la wadaagaysa fiisa kaliya aan online. qaar kuwa kula jooga, kuwa kaa maqan intaba waad la shargarinaysaa. ugu yaraan inay 2 qofood oo saaxiibada ay garbaha kaa soo istaagaan. maadaama 2 qof oo saaxiibada ay garbahaaga soo istaagaan, waxaa dhici doonta inay kugu soo biiraan, ayaguna ay u baahdaan ama xaq u yeeshaan waxaad xaq u leeyahay oo dhan adigu, oo ayaguna aqoontii waa ka qodobka afraad weeyo waa teach in a circle. ayagana waxa la baro office haday joogaan, online ka qadka laga soo diimaqan yihiin, in shaqadii la baro, wax la fahamsiiyo, kartidii fahamkii isticmaalka alaabta inay yeeshaan xuquuq fara badan. bacdama ka bacdina ayagu waxay awood u yeelan doonaan mid kuwa ka sareeya inuu fursad gaarsiiyo, kuwa cusubna shaqadii la baro, kuwa kale gaarsiiyo ayaa dhici doonta insha Allah. marka adiga iyo maxaa groupkaagiba sidaas ayaad u faa'iideysanaysaan oo horumar shaqada uga gaaraysaan, waayo waxaad haysataan same system, same way, wada isku mid ah, nidaam isku mid ah, qaab isku mid ah shaqada uga shaqaysanaysaan.
horumarna ku gaaraysaan oo loo yaqaano global business opportunity fursad ganacsiyo caalamiya waa qaabka shaqada loo qabanayay haddaba xaggan sidan hawshan u qabano maxaan helaynaa ayaa loo baahan inaan ogaano waxaan helaynaa shirkadan waxaan ka helaynaa wax loo yaqaano waxaan helaynaa waxaan dhanay isbuuci baa lacag la helaa oo bishii baa lacag la helaa oo 3 bil baa lacag la helaa just bil iyo 3 bilba xagga iidad waxaan joognaa isbuuci qaabkan lacagtu way lahayn waa hadan isbuuca fahmno isbuuca ku qaracno inta kalena waa ka sii fiican tahay marka saddexdan heer darajo bronziga silfarka goldiga waa heerarka ama darajooyinka lagu helo lacagta isbuuci shirkadan looga helo heerka koobaad ee loo yaqaan bronziga waa heerka ugu soo horeeya ee qofku uu noqon karo markaad isdiiwaan geliso shirkada marka noqoto iska diiwaan geliso isticmaalkaaga aad sameysay waa lagu xisaabinayaa mar hadaa sameysay mar badan hadaa sameysaba waa lagu xisaabinayaa mar alla markuu ku gaaro $110 you are bronze card or bronze member bronze baa tahay adigo package-ka bronziga ayaa iibkaagu gaarsan yahay adigoo bronziga taagan shaqadaad qabato macna la wadaagida aad sameyso sharing aad sameyso dadka ku soo biirisa shaqadii iibka sameysa darajada soo gala waxaad heli doontaa megdow ama commission gaaraya 9% ilaa 10% ayaad heli doontaa bacdama marka 9%ka ilaa 10% 110 waa directly tusaale qofkaad adigu si toos ah u gaarsiiso iibku sameey 10% haduu 200 sameeyo 30 20 haduu 300 sameeyo 30 qofku sii gaarsiiyo ama labada qofood directga dadkii sii gaarsiiyaan ama saddexda qofood directga dadkii sii gaarsiiyaan iibkii sameeyna waxaad heli doontaa idina 9% baad heli doontaa oo ah indirect wax la yiraahdo ama kuwad keentay kuwa sii keenan iibkii sameynaya soo kale darajadaad waad sii biirinaysaa oo silfarka tagaysa darajada labaad oo silfarka ah oo aad ku qiimaha badan adigoo isticmaalkaaga biirinaya sid ku tagaysa iibkaaga baad biirinaysaa 220 baad gaarsiinaysaa 110 horu ah 110 kale ku dar 220 ku noqday just you are silver member baad tahay adiguna ama hadaa doontana hal mar baad adoo bronze inta ka soo boodo ay 220 ka hal mar sameysan caadul silfarka waa noqon kartaa calay hal mar soo bood ama soo guurguur laakiin marka silfarka timaado ayadana shaqadaad qabato dadka la wadaagto iibkay sameeyaan waxaad directga ka heli doontaa 15% 230 waa ka indirectga kuwad keentay kuwa sii keenan waxay heli doontaa 10% baad helaysaa waa high percentage faa'iido aad u fara badan ila shaqaysa ka fiican soo kale goldiga dahabiga imaad oo ka sii qiimo badan darajada goldiga dahabiga aydan waxa ku iman kartaa adoo isticmaalkaaga biiriyo gaarsiiya 440 220 baad haysatay hadda 220 kale u celiso jasi waxaad haysatay 440 goldi baa tahay dadka la shargaraysana waxaad heli doontaa directly kuwa ah 18% indirectgaaga ma kuwad keento kuwa sii keenay fursadda gaarsiiyana 11% ayaad heli doontaa oo faa'iido ah percentage-kaaga jasi adoo shaqada bilaabina waxaad heli kartaa ama ogaan kartaa waxaad qabanayso iyo saad u qabanayso iyo waxaad helayso iyo saad u helayso adigu marka hore package-da mid kamid ah gal saddexda inaad gasho waa laga rabaa laakiin tartiib u gal ama wada gal hal mar wada tag adiga la ku khusaysa isticmaalkaad ku gali kartana waa midka adigu sameysay iyo midka dadka macaamilkaaga oo shaqada rabin laakiin adiga macaamilka ku ah oo hadda xagan ku soo xirtay shirkada ku soo xirtay alaabtada isticmaala iibkii sameeyaan iyo ka adigu isticmaashaba waad ku gali kartaa package-dan ka bacdina dadka shaqada raba iibkii sameeyaan darajadii ku soo galayaan adiguna commission baad ka helaysaa faa'iido xagan ku qoran ayaad ka helaysaa marka waxaan ku leenahay walaalo qaaliya ku soo dhawaada wax soo saarka shirkada Tanis ee dabiiciga ah iyo qaabka shaqadeeda iyo faa'iidadeeda oo ah ajir iyo ujuraba ajir baa kugu jira hadad maanta fursadan dadka siisay shaqaysan dhaqaaleena ajir baa kugu jira hadii sababka caafimaad ku helan ajir baa kugu jira hadii ay ninka la yiraahdo shirkadina waxay ka siinaysaa magdhow iyo faa'iido badan ka siinaysaa marka khayr iyo caafimaad baan rajaynaya inta kale dib aan ka ogaan doonaa xaga inoo joogto xogtii macluumaadkii wax xalaali waxaad qabtaan insha Allah waan arki doonaa waan soo dhaweynaynaa aad baan idin jecelnahay waxaan aaminsanahay inaad xog badan iyo faa'iido badan ka hesheen fursadan khayr iyo caafimaad salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh okay raali ahaada waxaan rabaa inaan idin sii raaciyo xog kale oo aad iyo aad u muhiim ah rank system-ka ama habka darajooyinka shirkadan qaabka darajooyinka loo galo waxaad u baahan tihiin inaad wax badan ka ogaataan sababtoo ah dabcan waxaan ii sharaxay qaabka isbuuci kaliya 3 darajo oo bronze silver goldiga iyo darajeen laakiin darajooyinka shirkada la gala inta kaliya maaha waxa jira darajooyin aad u fara badan baa jira inta aan ahayn kana macaan badan kana faa'iidooyin badan baa jira 3 darajo waa kuwa kor ku qoran member rankiga
bronzigii 110 220 440 goldiga silverki marka darajooyinka waa qofka cusub ku galayo waxaa jira darajooyinka loo yaqaan pace rankiga oo ah jaranjarta ama darajooyinka lagu socanayo qofku darajadii oo ku koraayay oo markastaba darajadiisa saxda ah lagu xisaabinayay markuu qofku package-ka soo galo waxa ka dambeeyay inuu darajooyinka kor u ku socdo tusaale 3 star 4 star 5 star 7 star 8 star 7 star 8 star 3-gii 4-kii 5-kii 6-kii 7-kii 8-kii saa u socdo ayagoo welibana ah monthly-ga ama darajooyinka bishii qofku ku heli karo lacagta hadba darajada uu yahay iyo percentage-ka uu leeyahay iyadoo loo fiirinayo qaabka uu kusoo geli karo network-kii system-kiisa iibka uu sameynayo sidaasuu qofku darajada usoo gelayaa markuu 8 star soo gaaro isagoo weekly-ga ama isbuuci helaya faa'iidadiisa isbuuciga faa'iidadiisa bilaha ayaa waxa uu sii dheeriyay wax loo yaqaan regional share ama african share qaarada qofka uu joogo Africa oo dhan ayuu percentage ku leeyahay soo kale wax loo yaqaan darajooyinka waxa ka sii dambeeya oo 8 star after 8 star waxa la galiyaa honor ranking ama darajooyinka abaalmarinta ama global share-ka lagu galo abaalmarinta waaweyn sida gaarigii iyo gurigii iyo waxaana ay ku jiraan oo bronze lion silver lion gold lion star gold director honor director marka shirkada meesha ugu dambeysay la gaar waxa la yiraahdaa honor director baa la yiraahdaa waxayna ka soo bilaabanaysaa inaad bronze noqoto bronze member ama wax loo yaqaan 3 star aad soo bilowdo soo diiwaan geliso tartiib soo kore wayna ka dhamaanaysaa marka bronze iyo waxa ka dambeeya darajooyinkaas global share-ka aad bay u faa'iido badan yihiin xagga loo halgamayo qofkaas waxa rabo inuu darajooyinka global share-ka soo galo soo sii socdana ilaa ay qofku wuxuu mar walba doonay inuu last game ka tago oo honor-ga tago ama tennis feed-ka meesha ugu dambaysa shirkada tennis inuu qofku gaaro ayuu aad u jecel yahay waana wax la gaari karo la gaaray just shirkadu dalkeena Soomaaliya kale in muddo yar boo kooban ka shaqeynaysa inta ay ka shaqeynayso darajooyinka la bedelay aad bay u fara badan yihiin dadka ka shaqeeya shirkada ugu sareeya waa gooli iyo sar gooli ayaa la sii maraya marka abaalmarin fara badan waa laga helay bronze gawaari fara badan silver gooli in guriga la qaato ayaa hadda markaan la qorsheynaya oo abaalmarti guriga 180 kun oo dollar guriga la qaato dadka ugu sareeya Soomaaliya soo kalena director la galo waayo justice system-ku waa dhisan yahay waa socotaa waa dadkii berigi marka shaqadu bilowkeeda dalka ay bilaabmaysa dad baa fikirkooda wuxuu ahaa qof Soomaaliya oo darajada 7aad gala ama 8aad haba sheeginba ma jiri doono laakiin just is idea waa fikra qoftiisa laakiin in waxaas la geli karo la meesha ugu la gaari karo ayaa maanta xaqiiqo oo la sameeyay oo la tijaabiyay marka waxa sax ah in qofkii shaqeeya systemka shirkadu uu yahay mid aad u fudud lana gaari karo faa'iido badan leh oo qofka noloshiisa in badan bedelaya guriga laga dhisan karo horumar barwaaqo laga sameyn karo marka si darteed kulli insha Allah fursadda shirkada ay nasiinayso waxa jira waxa loo yaqaano special award ama abaalmarin khaas ah oo shirkadu ay bixisay ayaa jira abaalmarinta khaaska marka laga soo tago qofku waxa uu shaqeysto monthly weekly commission-ki waxa soo dhan ayu nooc marka laga soo tago waxa jira special awards abaalmarin khaas oo shirkadu bixiso annual free oo vacation trip-ki dalxiiskiisa sanadlihii 6 biloodlihii intaba ayaa jirta sigana waana kan oo adinku arkaysaan calankeena Soomaaliya oo meelo fara badan caalamka la geeyay dalxiiska aan ka qayb galnay 2016 17 meelo fara badan Bali Indonesia Hindiya oo la tegay Tajmahal meelo fara badan caalamka loo soo wareegay China la tegay ma sha Allah sidoo kale waxa kamid ah wax la yaqaan shirkadu waxay bixiso karawaariga hormarida gawaarida dad aad u fara badan sanadka hadda ugu dambeeyay la qaatay ilaa 20 qof oo Soomaaliya sanadka xigana la rajeynayo 100 qof oo kale Soomaaliya insha Allah inay ku guuleysan doonto gawaarida marka waxaan leeyahay soo dhawaada fursadan waa fursad noocaas nolosheena bedelaysa global share baa laga galaa shirkada ay waxyaabaha ay bixiso waxyaabaha global share shirkad inaad iibka ay adduunka ka sameeyso 4% share kula noqon karto soo kale waxa jira abaalmarinta guriga oo ay 180 kun oo dollar guriga Villa Award ayaa jirta iyadana by cash marka waa waxyaabaha khaaska shirkadu ay bixiso sidoo kale waxa jirta xagga ugu dambaysan rabin inay tusiyo ama la wadaago how to start si ganacsiga iyo shaqada loo bilaabaya qofka doonaya inuu fursadan bilaabo maxaa ka xiga just waxa ka xiga kaliya qodobka koowaad fiiri open account and be distributor now istiiwaan gali oo xubin noqo akoonka furo diyaarna oo haw inaad shaqada aad noqoto qof shaqeeya oo active inaad noqoto inaad diyaar u noqoto ka bacdina waxaad u baahan weyn u qabtaa aqoon take transfer sponsor wakiilkaaga aqoon badan ka hel qofka shaqada kugu soo daraya ee kaga soo horeeyay
tababaro badan, aqoon badan, faham badan, xirfad badan ka qaado. soo kale read the documents, akhri xogta shirkadda, dokumentiyada, buwaagta. haddaad wax akhri karto, haddaad wax akhri karin xataa infan watch DVDs ka canjaladaha daawo, muuqaalo daawo, wax faham. List your inner circle, markaad wax fahamto adiga ood faham iyo aqoon iyo kalsooni heshood rabto inaad shaqadan dadka la sheergaraysana soo listi karay intaadan soo casuumin. kabacdina invite them, soo casuum inay warbixintan oo kale helaan. bacdina warbixinta ay helaan oo la siiyana go-aan bay qaadanayaan, shaqaday kusoo biirayaan. ayagana teach them, waxa la baro 1 to 6, hal ilaa 6 ugu soo horeeya shaqada hala baro. your decision today change your life tomorrow, go-aanka adigu maanta qaadatay ayaa ah ka noloshaada berito la bedeli doona. marka kulli xogtii aan idin siinayay aad bay muhiim u ahayd, waana fahmaya ama waa dareensanahay inaad wax badan ka ogaateen. inta dhiman insha allah waynii dhamaystiri doon. waxay ku xiran tahay hadba si aad u soo noqotaan, u joogtaysaan shaqada, aad usoo dhex gashaan. xaqiiqatan shaqadan waa shaqo maanta laga haayo natiijado fara badan, xag dhaqaale hadday tahay, xag caafimaad hadday tahay, horumarada iyo guulaha waaweyn hadday tahay. dadkan way u baahan yihiin, waana fursad maanta aan wax caqabado ka hortaaganaysan jirin. waxaan leeyahay walaal fursadan kusoo dhawaada, go-aansada, ka qayb qaata, noloshiinana ku bedela meel kastoo joogtaan. waxaan leeyahay fursadda kusoo dhawaada. aad iyo aad khayr iyo caafimaad iyo guli barwaaqa inii rajanaya. dadka doonaya inay xogtan si fiican uga faa'iidaystaan, inta dhiman waxay idinku xirantahay adinka. inta hadda ogaateen waxaad ku ogaateen rabitaankaaga iyo dhegeysigaaga ku ogaatay. inta dhiman waxaad ku ogaan kartaa markaad si fiican noogu soo noqoto ood kusoo laabato oo waayo rabitaankaaga wuxuu ku siinayaa inaad wax baarto ayuu ku siin doonaa. baaritaankaad samaysa ayaa natiijada ku sidan. sidaa darteed waxaan leeyahay share please, fursadan in badan sheer garayso, faa'iidayso, faham, soo dhexgal. inta kaa dhimana inaad search garayso, ogaato su-aalaha qabto kuu soo bixi doona, inaad soo celceliso. maxaa ii dhiman, xaggan see ka tahay, xaggan kale see ka tahay, su-aalaha kugu soo bixi doona ha iska haysanin. waxaa kaa xalin kara dadkan shaqadan kaaga soo horeeyay, su-aalaha isweydiinaysa maanta hortaa isweydiiyey, dhexgala iyo kaga jawaabaya. marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, khayr iyo caafimaad dabantiin wayna jecelahay. salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kulanti dambe oo xiise leh, ismaqal dambe oo xiise leh. salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.